shirkayga jiraayd wuxuu daaran yahay in halkan kaga hadlayay arima weeydan ba dhex socda miidiyaha oo dadka deegaanka degan lagu kala fogeynayo arimahaas ayaa aad ii dhibay oo rabaa inaan halkan kaga hadlo anoo ku hadlaya afka beesha gadabuursi waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa meel kasta oo joogaanba hadaanu anagu beeshaan nahay inaanu dadka Soomaaliyeed wax wanaagana wanaag aanu hayno wax dhibaato oo na dhex taalaana ayna jirin meel kasta kuwa jaarnala iyo kuwa kalaba Soomaalinimo iyo walaalnimo ayaanu haynaa waxa kale oo aan u sheegayaa dadkani wax dhex wadee ummada jaarka ah isku dilaya khaas ahaan beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi dad walaalaha weeyaan waa dad weligoodba soo wada deganaa waa dad abti iyo ilmo abti iyo isku aawo wada dhashay weeyaan sidii ay odagii Soomaali ugu yimaadeen ba dad meel wada yaala weeyaan waa dad Jabuuti ilaa Boorama inta u dhaxaysa ilaa deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed wada yaala weeyo wadale oo walaal ah in hadalla turxaan lahu biryahan la soo tuurtuuro oo leh halka waxa la reehebel halka wax reehebel waxaa waxba kama jiraan ee dhulka ay sheegayaan reehebel baa la yeeyay reehebel baa la leeyahay dadkani waa dad wada dega wadalena qolana gaar u ma leh wayna wada leeyihiin weligoodna way wada yeelan doonaan wayna wada lahaan jireen waxaan leeyahay dadka dadkan dhibaatada dhex wada inay dhiba ka gaabsadaan oo dhibaatada ka daayaan waxa jirta dhulkii Soomaaliyeed laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Togdheer kulka deegto gobol kasta oo dhibaato ka taagan waxa dhulkii Soomaaliyeed badbaado ka ahaa oo qura gobolkan Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal qaas ahaan labadiiba loo soo raray dhibaatadii oo li jirta gobolada kale maantana in loo soo raray la doonaya oo dadka wada degan in la isku dilo la rabaa waxaa dadka wadaaya ka waantubaan baan leeyahay ka qurba jooga ee dibadaha iyaga laftoodu aad mooday inay yacna saacaduhu kaga dhaceen ee dhibaatooyinka badi wadaay waa inay dadkan ka daayaan dhibaatada masaakiinta ee deegaanka ku nool ee iyagu wax wax u tara u baahan dadkani horumar bay u baahan yihiin wax kale oo u baahan yihiin ma jiro ka dibadda jooga ee qurbaha joogay waxaa looga baahan yahay inuu maalgelin dadkiisa wuxuu u tari karo oo qura u soo taro laakiin inuu dhibaato dadkan u dhex keeno oo ku dhex abuuro maaha waxaan leeyahay war ka daaya dadkan kala kaxayntaad kala kaxaynaysaan iyo dhibaatadan aad ka dhex wadaan anagu haddaan magaca beesha aan afkeeda ku hadlayaa aan afkeeda ku hadlayo waxa weeye hadday Soomaaliland tahay hadday dowlad deegaanka tahay hadday Jabuuti tahay hadday dowladda Itoobiya tahay wax dhibaato ka dhexdooda ka rida ma rabno marnaba dad nabadeed baanu nahay dad horumar u jeestaanu nahay cadawgeyga waxaan u aragnaa oo qura gaajaanu aragnaa iyo cudur iyo oqon daraanu aragnaa saddexdaas aanu la halgamaynaa halgan kale anagu uma baahni ummadayadaas waxaanu la dagaalamaynaa inaan san gaajada uga bixi lahayn san oqon darada uga bixi lahayn ayaanu la dagaalamaynaa laakiin dagaal kale oo meelna lagaga furo oo inaan kayagu ku dhinto oo kii aan wada dhalanay aan ku dilo ma rabno inna la dhex keenana ma rabno aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummada Soomaaliyeedna inta wanaagsan oo dhan taas aan u sheegayaa dadka Ilaahay meeshana dhigay abti iyo ilma abti iyo wax walba iyo sidii iyo gacal baanu nahayna waxaan u sheegayaa 598 inaan wanaagaas aanu hayno wanaagaasina na dhex yaalo laakiin aanan nalo qaadin mid iyo labada fidmada wada ee ummada isku guwaya aad baanan idin salaamayaa iyagana. macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo
هذا ما عمل بوق وحرمها صمت العمل ده بشيء زيادة هالشو سمكارك صمت OI كل صمت 1.5 GB داتا يكون تنتقي غوكو هذا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن